بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هاستا لا فيتوريا سيبرغ خايا شميل باتشوكتين سولو هذا من كان الله اللي هو خاخان وحان دان يرادا ملكستي جوغان شبان مانتو عن ربا إن اللو هذا هاستا لا فيتوريا سيبرغ خايا شميل باتشوكتين وحان داوضي وأن آت وداوضي وأن لو يسدح جاركو على العشتين ولها عصبة وزيرة الصومال الآن شركة ما أنت لهايين قلها وزيرة عصبة لصومك عابي ومصبحي كلها وحن ربعين أن نلو داقو فيو بوينت سيدة دكتهين قاقان هو أيدي دورشة الصومال الآن كرد عدي iyadoo ay dad badan ku sheegayaan doorasho xaraan ah, iyadoo shacabkii vootka ku riday cabasho soo jeedinayaan, hadday tahay laascanood, sanaag, boorame, meel walbo, saaxil, meel walbo ay dadku leeyihiin vootku waa la xaday, ay dadku leeyihiin waa la iibsaday guddiga doorashada, waxyaalo badan isla weegayo ee lagu magacaabay xisbiga kulmiye inuu yahay hagbad ee lagu magacaabay inuu yahay jeegaan laan. Anigana waxaa ahaa ninki keliya ee markay doorashada dhacday sanduuqa ee guddiga doorashada ku dhawaaqeen ayiday ee yiri way dhammaatay wixii mucaaradnimo iyo wixii lagu hadlayay ee hore in loo socdo weeyaan. Waxaa maanta soo kordhay oon war ka dhiibanayo wax cajiib ah oon la yaabay. Maanta ka hor baan arag kambeenkii waan ogeyn siduu musabixi u hadlayo, horeyna waan ogeyn ninkuu yahay. Ninkii yiri anoo dagaalama karo duco ma qaadanayo, weli waxaan arkayaa inuu ku taagan yahay binaarihii, u doonayo inuu xoog wax ku wado, inuu ahaan madaxweyne isbedel doona, inuu yahay madaxweyne faadi ah oo maskaxeyn, inuu yahay madaxweyne ahaa technocratic waxaan dhahaa qofkan iskuul dhigan ee bartay technical school, ee bartay inuu mechanic noqdo, ee bartay inuu askari noqdo, ee bartay inuu engineer noqdo, waxa walaa technocratic politicalna waxa waaye policy union. Wax la dhahay leedahay siyaasadda, waxay leedahay siyaasadda policy union. Policy union waxa waaye madaxweynaha waa inuu yeeshaa la taliyaal, waa inuu yeeshaa mustashaaro, waa inuu yeeshaa protocol usoo dhisayo hab uu khudbo u jeedinayo ama shir u qabanayo. Marka maanta shirkii waxaan galaynaa ee Muuse Biixi u horreeyay uu ku hadlayay. Shirkii Muuse Biixi wuxuu isku soo aruuray image aan hore garanaynay, comprehensive maaha, programaat maaha, target ma leh, meeshuu ku socdo iyo siyaasaduu ku socdo maden. Waxaan ku hadlayaa hadalkii uu Muuse Biixi wasiirada kula hadlay, was something laga xisho aad iyo aad looga xishoodo weeyaan. Muuse Biixi wuxuu soo dhisay gole wasiiro. Waxa ugu horreeya uu yidhi maanta waa barashadii wasiirada inay isbartaan, dad isyaqaano maaha, wasaarada cusubaan ku dhanayo baarlamaan kala marin. Marka waxaan horta doonaynaa yiri inaad isbaratiin si aad wax u jaanqaadiin. That is point loo baahan yahay. Xisbiga kulmiye golaha wasiiradiisa hadday isgaranaynba, asagaa sheegay marka dad wada shaqeyn karo maaha. Idirtu waa guulo maanta waa laga baxay oday dhaqameeda wasiirada soo dhisay. Laakiin madaxweynihii laga filayey inuu la yimaado ajendo, inuu la yimaado manifesto ku qeexan dowladda cusub ee Soomaaliland uu xisbiga kulmiye ka taliyo siduu ku shaqeyn lahaa, uu lecture ka bixin, uu dhiirrigelin lahaa wasiirada golaha wasiirada uu soo dhisay,
uu hagi lahaa, uu ka dalban lahaa, ay ka raaqishi laheen maamulka cusub ee golaha wasiirada, hawsha laga doonayo, hadafka ay leeyihiin, hadday isbeddel tahay iyo haddii wax soo kordhin tahay, hadday horumar tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday tacliintu tahay, hadday caafimaadku tahay, hadday tahay energy koraanka iyo biyaha, hadday tahay bulshada, hadday tahay ardayda, hadday tahay hoggaanka ciidamada, hadday tahay boliiska, hadday tahay nabad sugidda, uu maanta golaha wasiirada kala shiri lahaa dowladdii hore kulmiye siday ku shaqaynaysay in lagu shaqayn doono, in wax laga bedeli doono, haddii la hadli lahaa maxaa nasoo foojigtan, haddii laga hadli lahaa sidee aqoonsi lagu heli karaa, haddii laga hadli lahaa sideen waddanka ku hogaaminaynaa, haddii laga hadli lahaa nabadda, haddii laga hadli lahaa siyaasadda khaarijyada, haddii laga hadli lahaa siyaasadda ku salaysan jijiiraanka, ayaan filay. Musabiixii wuxuu ku soo koobmay, uu ku tilmaamay head of state, wasiiradu waa heekalka dowladda, waa head of state. Wuxuu ku tilmaamay wax raqiisa, wuxuu ku tilmaamay inay yihiin aalo, inay yihiin mashiin computer la wadayo. Si cad oo buuxo wuxuu yidhi waxaa tiin matoorkii gaarigii Soomaaliland hoggaamiyo. Waxaan ka xumahay inay dowladda Soomaaliland lagu saleeyo, lagu tilmaamo shacab iyo wasiiro iyo dowladooda iyo ciidamadooda iyo madaxweynahooda inay gaari naqdeen. Hadduu markab dhihi lahaa waxaan oran lahaaba doon baan wada saaranna, laakiin wuxuu ku qiyaasay inay yihiin gaari matoorkiisa, ay iyagana yihiin matoorkii injinka. Wuxuu yidhi matoorka wuxuu leeyahay bistoonno isgaraacayo oo shidaalka iyo betroolka iyo gubanayo, ee dhaqaajinaya, ee dab gubanaya. Marka waxaan u sheegayaa reer Soomaaliland, waanay aad baan u qaldannahay. We don't need a mechanic. Shacabka Soomaaliland uma baahno mechanic. Shacabka Soomaaliland ma baahno tani boy. Malaha baawurta waaweyn oo tani boy ka ah oo tayar bedelayo, piston bedelayo, injin bedelayo. Soomaaliland waxay macruuf ku ahayd waxa ka dhashay siyaasiyiin aad u sareeya. Waxa ka dhashay Maxamed Ibraahim Cagaal, the best prime minister of Somalia soo maray, oo Kissinger Kennedy wax la qabsan jiray. Waxaa kaloo ka dhashay Cumar Cabdi Khaalid, most greatest foreign minister Soomaaliya soo maray. Waxaa ka dhashay generaallo Ismaaciil Axmed Ismaaciil iyo jamac yaro arrimaha gudaha Soomaaliya ay ka mid yihiin. Soomaaliland wuxuu macruuf ku ahayd horumar technocratic ah, maaha technical mechanic, maaha technocratic. Markii lagu leeyahay technocratic waxaa ahaa dowladda boqortooyada Ingiriiska. Raggii Soomaaliland wasiirada ahaa kulligooda Cambridge bay soo baxeen, waxay ka soo baxeen Cambridge University. Bookaxaa ka mid ahaa, rag badanaa ka mid ahaa. Maanta wasiiradii meesha fadhiyay ee wejiyadooda fiirinayay uma ekeen wasiiro qualification. Saaraha halgaran ka arkayay, rag badanaan ka hadlayay. Saara halgan waxay kambeen garaynaysay night clubkeeda, ka kambeen garaynaysay kulmiye. Laakiin waxaan weydinayay waxa weeyaan madaxweyne la hadlayo golaha wasiirada ee ku tilmaamay wasiiradiisa inay injin yihiin, ee ku tilmaamay wasiiradiisa inay xadiid yihiin oo biston yihiin, kor iyo hoos u kacay, ee qarxayo, ee gaariga waday. Waxaa la marayaa marxalad xun. Waxaan u soo laabnay human rights iyo human being waa ka tagnay. Waxaanu dowladdu maanta dhalatay ku tilmaamnay mashiin. Waxaan ku tilmaamnay dowladda maanta dhalatay inuu ninkan ku talagelayo dictatorship uu saaran yahay gaari gaashaaman oo haamar ah.
hadalkii waxa iga dhadhamayn waxaa tihiin jin biston isgaracay qarax inaad dhalisiin weeyaan oo bistonka gubto oo aad dadka dardartaan that is so confused is very confused president markuu imaanayo berigii obama wuxuu yidhi change baan wadaa isbedel wuxuu ka hadlay reform inuu ka sameynayo caafimaadka obama wuxuu ka hadlay tax inuu dhimayo wuxuu ka hadlay press control wuxuu ka hadlay barasho wuxuu ka hadlay maanta somaliland uma baahno siyaasad saa weyn siyaasaddu somaliland maantay u baahan tahay waxay ahayd isbedel anigu waxaan odhanayaa aan kula talinayaa muuse biixi waxaan ka filayay inuu yidhaaho taxaddi isbedel qasab baan wax ku bedelaya dadku waa in qasab lagu bedelaa maxaa dhacay they are not intellectual dad waxbartay maha dad masaakiin waa dad baahan waxay ahayd dowladdiisa iyo golaha wasiirada inuu maanta ka hadlo main point ugu weyn waxa weeyaan nolol iyo nabad somaliland nabad way haystaa dadkeeda iyo shacabkeeda nabad haysta pointka aan ka filayay inuu ka hadlayo waxay ahayd sicir bararka sideen kula dagaalanaa albaabka keliya ee muuse biixi iyo golaha wasiiradiisa ay maanta ahaayeen inay ka shaan war sideen sicir bararka ula dagaalanaa sideen u kriyeed gareynaa wax soo saar sideen shaqo abuur u sameynaa ciyaalkii badday wada marayaan sidee waxbarasho bilaash loo helaa sidee caafimaad loo helaa ma uusan oran muuse biixi wuxuu ku sheegay dowladdii iyo golaha wasiirada inay yihiin bir wuxuu ku sheegay inay yihiin motor hamar wuxuu ku sheegay bistonada bak buk buk qarxayo horey soconaya shirka golaha wasiirada wax la shiray anig ma arag bayaan ka soo baxay ma arag waxaa keliya aan ka arkay inuu yidhi golaha wasiirada waana iyaga isbartaan oo ismiga yaqaaniin maantu qurbajoog iyo gudaha iyo dibaddaba reer somaliland bombanjo waa sacab reerkii oo laiswada garanaya hadduu gadabursiya hadduu dhilbaantay hadduu walba la garanaya wasiirada way isgaranayaan waxaanu ka sugayay madaxweynaha inventore inuu ahaado inventore inuu ahaado oo invention sameeya inventore waxay ahayd inuu la yimaado hadaf siyaasad cusub uu asaga aliftay ay ugu horeyso isbedel u tilmaamo duleeladii kulmiye u tilmaamo dhibaatada sicid bararka u tilmaamo dhalinyarada tahriibka aadayso u tilmaamo jiiraanka sida loola dhaqmi lahaa u tilmaamo gobolladan maanta ceergaaba hadday tahay laascanoo tahay meel walba tahay si dadka laiskugu keeni lahaa ummadda laiskugu keeni lahaa laakiin af waan ka xumahay waxaan ku tilmaamayaa madaxweynaha muuse biixi oo rabaa inaan faallo ka bixiyo madaxweynaha he was not a pilot wuxuu ahaa co-pilot he was not a engineer wuxuu ahaa technical mechanic aviationka soomaaliya berigi hore askari wuxuu ahaa askari dagaal bartay maayna askari cilmi kale bartay jurisprudence ma baran oo siyaasad ma baran cadaalad ma baran wuxuu ku soo noqday sidii loo oran jiray kiyaba duwa kiyaba numer waxaad keentaa kiyaba numer duwa kiyaba numer afa keen furayaashi wuxuu ahaa ninka caawini jiray injineerada birta soo qabo buriska soo qabo kashabiitadaa soo dhiib ee musbaarkaa soo dhiib aan fufurno maanta aasif waxaa oranayaa dowlada soomaaliyeed somaliland they will face a big problem they will face a big problem reer waqooyigiiyaa laga keenay reer waqooyi intooda badan way waalan yihiin waali wuu dhaafay shacabka somaliland say u dhan yihiin waxaan oranayaa
mar hore yareen waqooyi yareen warbal nin waalan wan la qalo. Maanta waxaad taagantihiin nin waalan wan la qalo, waqti ay jirto xasaasad dimuqraatiyadii inboob iyo wax walba ay dadka kala taagan yihiin, waqti ay jirto in sicib barar waddanka ka jiro, waqti ay jirto inay Soomaaliland horumar laheen, waqti ay jirto Soomaaliland dhallinyaradeedu inay badaha ku dhammaanayaan, waqti ay jirto in Soomaaliland maantu dulmi weynay kasoo gudbisay kulmiyaha ee dulmiga dib ugu noqotay. Ninkii aan filaynay dimuqraatiyada lagu doorta dhaheen oo indhaha faraha saa dhaheen oo shabak samaystay waxyaalaha qaarkood iska daynin oo aan ku fiirinayno hil hal il oo aan dimuqraatiyada ku ilaalinayno idhahno madaxweyne la doortay, maanta waxaa oranaya tani boy baa la doortay. Tani boy dhalinyarada ma garanaysa, tani boy waxaa la gawaarida hiinooga ah iyo sabaaxa iyo sidaha iyo jaadka keeno waxaa fuulo inay yaroo taayarada bedelo bambajiida land cruiserka ka bixiyo wax ku xiray beri iyo wax ku xiray gaariga hadduu jabo. Maanta oranayaa golaha wasiiradu way jabeen. Golaha wasiiradu maanta welibo waxaa la doonayaa in matoor baa laga soo qaado ibni aadan ahaynay xadid yihiin inuu hagaajiyo doonaya. Marka aniga arrinkaa waa la yaabay ee golaha wasiirada siduu ulaalay Muuse Biixi. Marka waxaa weeyaa nin waalan wan la qalo. Reer Soomaaliland waxaa oranayaa maanta is the worst government. Maxaa dhacay talyaaniga Machiavelli wuxuu yidhi dabace prima secondo, waxaa la doortay golo wasiiro iyadoon weli la dhaarin ayaa wasaaradii loo dhiibay, waa wada ognahay. Shirki ugu horeeyay qabteenna waxay ku tilmaameen inay yihiin injin, weli waxay yihiin injin bistoolada intuu saas u garaaco waa inaad qaraxdiin. Ta qarax waxaa loo garanayaa dagaal, ma uu oran gaariga tartiib ha loo wado, ma uu oran aan dadka dhan gaariga soo saarno, ma uu soran smooth aan shaqeyno. Dowladdii Muuse Biixi peshin kama muuqo, waan aragno waxa ka dhacay Nimcaanka u yar iska dhaaf dabacseer. Waxaanu arkeynaa waxyaab badan maanta Soomaaliland ka jiro ay dadka Soomaaliland ee hogaamiye u baahnaa ay dadka iseystay. Maanta waxaan oran karaa madaxiiba hadduu buko jasadku ma shaqeynay. Dowladdii Muuse Biixi waa dowlad mekaanik waalan ah, nin mekaanik oo waalan weya, gaari isku xiranuu doonayaa inuu kala furfuro. Waxaan leeyahay reer Soomaaliland iga raabay naqda, waxaan leeyahay xasbi allah wanicma alwakiil, ilaahayaan talada saarano, masaajidyada hala duceeyo, istiqaaraha la qabto, warbalana waqtaan gaari fulno ma lahayn, lugaha cagaha dhulka ku heyno. Ilaahay uu Muuse Biixi naga badbaadi. Golahan wasiiradana wax ay sheegayaan male, shir ay qabteen male, waxay ka hadleen male, darawalkii gaariga ee siiblaha ee jadwalaha ahay dhegeysanayaan. Marka waxa weeye nin waalan wan la qala oranaya hastala Victoria sempre qaqayasha, maasalaama.